بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكو نسو دوادا وراكا دمبالكا وراكا قدبالا وراكا انا اتكودا واندون تانا وحاكم النقونا يقلها ويسير رضا حكومة رئيس الوزراء حمزة والله بقرا ابو كل جبي يقولان كمان تو لغا عبسي قبا ان او باقدو كدي ماركي وزير رضا اي سامين كو يشين اللبا الرمود ومدو كرسيقو كميدي هاي هل كان ايان دكو قسو قدبين دونا موقف رئيس الوزراء دولتها قدر يا سعودي عربي مركان وحي مدينة يعني قسنا دولة العقيد كعضون كسيا الصديد اللي قاعد بابلو يوم قلت مقدشو فهد ياسين عبد الرحمن عبد الشكور رئيس الوزراء حمزة عبد البر يصيد وكالي عمر عبد الرشيد علي شرماكي شريف شيخ أحمد مركان دون أي هل ميل ودا ساري هنا وحندين سو قد بين دونا حقه وقد بيئة كل مدى حساسي محاكي جرى ان شركة قلها وذا تشيغة قرانا يكاقب قليان وكي لما تلا يقو بلاد اساسي الدولود قبلات كعصوب دوان لغا ديسيو شبابنا وحا لغيه ليا حق لحريرتا عدة افضو ديسي يسيدو كالاقاب كاللوغوا بابولي وراركا يخوقا داي معويسلي ذا حواد ليا مقالادا مقدشو انتا داواتين وقضبا وراركا انا داواتا كسودو وراركا سودا مايستر فلو قرار شرقر بيكالو داك صاحب دا وكما سنتاي داواشا دايلا سعود كوراركا انا النقب لون الشركة قلها وزير ذا حكومة الصومالية هي وحوجها هي كلا ركض دون أن سياسة يدو حب بدن أنا ده حيس قلها يدو ولي بحبناها قلها إلا وكل جبيني هنا إسلام ركان قرب كم يده وكسو هرجي ذو رئيس الوزراء حمزة عبد البر كواسو ما أنت لقيا بين كباق صدان نفدقان وديرة دلقو سارة يا أدريمها مد كروسي يا سيد اللوغور تقلها رئيس الوزراء حمزة عبد البر كلان كوشر قدومين أيو أيا الحق جي إن أي كسو هر جيدان وسيرة ذا كتير سن قلها شعب كي برلمان كالصومالي كواس وسيوين وديدن إن لصوها ذا القادو الرمها أي كميت كيهين ودو كرورسيقى حكومة دا فدرال كالصومالي أينا تاقر سنين إيقل ياشا هير فدرال يدلقى وطان يدو وليبا لبال مريحا نانكي لو مريلها إيكوا أدنا قلها فولنت يدلقى xil dibaano wasiirada ka tirsan ayaa waxa ay ka soo horjeedeen in la furo doodaasi waxaana hoggaaminaysa qadiija maxamed diri waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada oo is casilay sidoo kale xubna ay ka mid yihiin saaxiibada aadka ugu dhow xasan sheekh maxamuud oo ka mid yahay farax sheekh abdul qadir iyo sidoo kale abshir buqaar iyo xubna kale oo ka tirsan saaxiibada gaarka ah ee filo soomaaliya kuwaas oo doonaya inay sii joogaan fadhiyadooda ra-iisul wasaaraha ayaa la xaqiijiyay in golaha wasiirada qaarkood la wadaagay inaan la aqbali karin in muddo kororsigan la meel mariyo islamarkaana uu noqdo intisa sharciyeed baarlamaanku meel mariyo madaxweynuhuna dekreto madaxweyne ku soo saaro golaha fulintuna ay fuliyaan oo ay meel mariyaan ra-iisul wasaaraha ayaa la xaqiijiyay in uu ka soo horjeedo arrintaasi islamarkaana uu doonayo in golayaasha heer federaal ee dalka mid walba hiba waqtigiisa uu ilaaliyo isla markaana xilliga ay hawshu kaga egtahay ama waqtiga xileedkiisa uu ku dhammaysto shaqada uu dalka u qabanayo wixii ka dambeeyana la aado doorasho iyo sidoo kale hannaanka qorisku dhiibka oo dib loogu laabto ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuusan marnaba aqbali doonin intuu joogo in arrintaasi ay hirgasho iyadoo weliba uu xaqiijiyay inuu qaadi doono tallaabo walba oo ah mid sharci iyo sidoo kale mid bulsho iyo mid difaac intaba oo looga hortagayo go-aanadan waxaa ka soo horjeedasay inta badan golaha wasiirada kuwaas oo doonaya in ay la sii safnaadaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud si ay mar walba iskaga dhex arkaan soo magacaabista golayaasha cusub maadaama mar walba la filan karo in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaatay qaar badan oo ka mid a mucaaradka islamarkaana ay isweydiiyeen qaabka loo wajihi karo arrintaasi dhinaca kalena dowladaha sacuudi carabiya iyo qatar ayaa markaana waxay mideynayeen qasnadooda iyo awooddooda maaliyadeed iyagoo fangaraynaya qorshaha looga soo horjeeday xasan sheekh maxamuud ee dhabarjabinta weyn ku noqonaya waxaana hadli doona markaan isla soo koraya siyaasiyiin ay kala hogaaminayaan shariif sheekh axmed cabdiraxmaan cabdishakuur walsame ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake iyo sidoo kale garab uu hogaaminayo fahad yaasiin xaaji dahir oo ka mid a siyaasiyiintii hore ee dowladdii nabad iyo nolol isla markaana la shaqeynayay madaxweyne farmaajo waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in arrintani ay yeelanayso irid aad u adeeg badan iyadoo weliba safka hore ay ka soo muuqdeen shariif sheekh axmed cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid kuwaas oo dareensan in uu jiro qorshe ay kaga adkaan karaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa kuwaas
oo u muuqda in xilalka iyo sidoo kale awoodda dawladda ba ay isku koobeen oo aynan bulshada kale wax u ogolayn waxana sidoo kale la xaqiijiyay in madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu abaabulayo qorshe uu ku doonayo in lagu hirgeliyo badbaado qaran iyadoo weliba safka hore ay fadhiyaan beelaha kala ah xawaadle iyo murursade oo ugu deeqaya ciidanka ugu badnaa kuwaas oo horey kaga soo horjeeday habdhaqanka siyaasadeed ee awood qaybsi iyo sidoo kale ciidan iyo maaliyadeed ee dowladda federaalka iyo sida ay ula dhaqmayso dadka deegaanada qaarkood waxaa sidoo kale dowladda federaalka loo haystaa inay tahay dowlad si arxan daran ula dhaqantay dadka deegaana ka tirsan bartamaha Soomaaliya kuwaasoo go'doon lagu soo rogay lagana xiray cuntadii iyo sidoo kale biyihii dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaako weli xiriir toos ah la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo weliba dhaqaalaha ugu badan markaan ay bixinayso xukuumadda Doxa iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo si gaara markaan doonaya in ay meesha kaga saaraan dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar oo loo arko inay galaan gal weyn ay ku leeyihiin Soomaaliya waana mid sababtay in markaan dhinacyadu ay adeegsadaan awood siyaasadeed oo xoog badan iyo mid dhaqaale iyadoo la xaqiijiyeen mucaaradka loo soo bandhigay in ay qaadaan tallaabo walba ra-iisul wasaarihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa biritaaraysa dowladda Sacuudi Carabiya Imaaraadka wuxuu biritaaraya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake halka sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo koox kalena ay markaan dhaqaale u raadiyeen dhinaca Qatar islamarkaana ay ka heleen ballanqaadyo la xiriira in culays siyaasadeed ay saaraan dowladda si aynan haba yaraatee dhaqdhaqaaq kale u sii sameyneen shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan furmaya maxaa ka jireen ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda gobollada dowlad goboleedka cusub laga dhisay ee SSC Qaatuma sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgalayaasha shirka ee ku casuuman madasha wadatashiga qaran waxaa la qabanayaa shir ay ka qaybgalayaan markii ugu horreysay wakiilo matalaya gobollada SSC halkaasoo la filayo dhowaan in laga hirgeliyo maamul goboleed dadka deegaanadaas u adeega islamarkaana ka mid noqda dowlad goboleedyada wadanka dadaalada ugu dambeeya waxaa bixinaya madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kale waxaana qorshuhu yahay in shirka lagu casuumo qaar ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood kuwaasoo ah guddi ay iska soo dhex xulayaan waxaana diiradda lagu saari doonaa ka qayb ahaan in warbixin laga dhagaysto iyo habka ay doonayaan inay iskugu dubaridaan dhismaha maamul goboleedkaas cusub garaadada ayaa waxa ay matali doonaa guud ahaan gobollada SSC waxaana sidoo kale la xaqiijiyay in ergada uu ka mid noqonayo afhayeenka guud ee golaha ay ka talinta ee gobollada SSC iyo sidoo kale qaar ka mid ah simada iyo garaadada matali doona guddiga 33-da ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxayna kaga qayb gali doonaan inay yihiin ergay ka socota maamul goboleedka cusub ee SSC Qaatuma iyadoo weliba dhowaan la filayo in wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku intaba ay mideeyaan aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedkaasi waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in la dardar gelin doono qorshaha taageerada gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi u baahan yahay si loo dhiso islamarkaana loo dhidibada loogu taago iyadoo weliba dadka deegaanku ay dagaal kula jiraan ciidamada Soomaaliland oo weli dagaal iyo duqeymo ka wada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada oo ay ka wareejiyaan gacanteeda xogaga deegaan ahaan ka soo jeeda aagaasi ee SSC islamarkaana diiradda saaraya sidii magaalada ay xoog ugu qabsan lahaayeen wararka ayaa tilmaamayaan dowlad goboleedyada qaarkood ay ka soo horjeedaan ergada ka socota gobollada SSC inay goobjoog ka noqdaan shirka golaha wadatashiga qaran halka dowlad goboleedyada qaarkoodna ay taageersan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Nodobe iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada kale ee Koonfurta ayaa taageersan halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Danina uu ka soo horjeedo la xaqiijiyay inuu dalbaday isagu oo gobollada SSC maamulo islamarkaana uu doonayo inuu jeediyo warbixinta dhabta ee ku aadan duulaanka ciidanka Soomaaliland balse arrintaasi waxay xog u tilmaamayaan in laga gudbay islamarkaana aan ahmiyad gaar ah la siinin iyadoo weliba ay si gaar ah dowladda federaalku u doonayso inay danaynayso in shirka ay yimaadaan xubno ka tirsan ergada 33-da ah ee ka talinta gobolkaasi si xog wax looga wardiyo islamarkaana looga xog wareysto
xaaladda ka jirta goboladaasi iyo sidoo kale qaabka ay wuxuu doonayaan yigsiga dheer ay leeyihiin habka dib u heshiisiinta ay u wajahayaan iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan maamul goboleedka ay dhisayaan nooca uu noqonayo iyo dhulka uu ku fadhiyaantaba. Ugu dambeyntiina waxaa soo ifbaxaya in la fududeeyey wararkii lagu qaaday macwiisleyda dhaawacyada ahaa ee ku sugnaa degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Wararkii lagu qaaday waxaa weli arintaasi dabagal ku haya qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha gobolka Hiiraan, kuwaasoo la kulmay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale wasiirada. Qaarkood ayayna ka xog wareysteen sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin degdeg ah oo ku aadan in laga gungaaro dhibka dhacay. Dhinaca kale, afhayeenka Shabaab Cali Maxamuud Reega Caldheer ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay kasoo jeedaan islamarkaana ay ku sugan yihiin xilligan qaar badan oo ka mid a macawisleyda la dagaalamayay islamarkaana ka tirsanaa qaar badan oo ka midana ay ku dileen wararadii dhacay. Waxaa soo ifbaxaya in wararkaasi la fududeeyey islamarkaana ay jiraan shaqsiyaad ka caawiyey in kooxdu ay ka gudubto jagboontiyada iyo sidoo kale baraha kale ee ciidan, iyadoo weli ay dabagal ku hayaan xubno kala duwan oo ka tirsan beesha ay kasoo jeedaan macawisleyda lagu laayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saraakiil kale oo dowladda ka tirsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaana eedeymo xoogan ku hoogan yihiin. Gudahan daawad intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga baana dhabaalka wararka falogara oo sheergara bajka la wadaag saaxiibada oo ku maadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena nabadgelyo.